بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لابد يا الملك شدولي دعلي لك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في. طبعاً وبرامج المنطقة قهل دونو دور شدو قود دالك الصوماليا هي مرحلة دها او دور شدو مرايسو هي وحيابها كو قدامن دور شدو سي او رنتي انت بلان ما ملقو بلاي دادا اسكو سي نفسكو خاب اوغا قب صونتي ايانو يدقو دي دول استاقي دونا برامج كو حايقو مرتيا مدن عبد الرحمن شيخ محمد oo kuma gacdheer Sham Qoryooley ahna gudoomiye hore ee degmada Qoryooley inta badan aanu ka warsanaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee mudane Sham Qoryooley ku soo dhawow Aero TV dhowaay Faisal adiga iyo barnaamijkaaga aad aan ugu mahadsantahay wayahay ee mudane marka koowaad ee bal waxaan naga soo warbixin kooban doorashada guud ee Soomaaliya ka socota inkastoo inta badan dadku ay la socdaan sida wax u dhacayaan laakiin dad u dhuun daloolaa jira adiga aad ka mid tahay bal warbixin guud naga sii. بسم الله الحمد لله رمانتي هرت دورشة إن دورشة حلات كأن رها إري عصب إري بحين عصب أنو أديك صدو ما دام دورشة توس أي هين مدة بن أي كجذبتي مركا دورشة حلات أي عنده لها دورشة حلات كاس أي وياهم بهرت سي نحوس أو ترتيب أو كل سعودي إن قبل هذا قاركود أدي كل سعودي سيدا كفر قلبي ذو كلا يقل مدو إن هيرشبه لا هذا دردرت هذا سعته إن جوبلان يو بنتلان أيضاً وأم بلابين لكن إسقاط قاد أي جرو إن أو جارهان دورشة إن مجال هذا لبعض إلا دورنا يو إن قبل هذا وقوي سومالي لان أي يجون مقدسه صدر در لكو سعدي مارك إن قاب كو سعدين أركين ما هن قاب وجوها بونا أما وفعنا الدورش حلال لو قبل لها مارك نباتوين بدن إن باله كل عقدة ذي سنتي سكودي راي أضك أب وكل فوجينا يو أياد بعدي أو وحن وسأكر لي ولي ملحيس أفضوبا أن الأركينين يونيك دارشة الله وتو أو يسوي مركز موغدا يو إرجير أو عن هين حتى إرجذ باش مركز واحد لهيد أو لبوبا يو أيضو باله إقيلنا يان سياسيين تقار إقيلنا يان أياه دنا سدي الغوضة أيضو ولي أي نحوس كسي سعتو معلم بإن ير لسي دينا يو halka baash caalamkan ay cadaad isku saareyso madaxda Soomaaliya dhamaanti jooga inay doorashada wadankooda ay si nabad ah oo tartiib ah iyagu ay ku heshiyeen ay u wataan laakiin nasiib darro madaxda Soomaaliyeed iyo gobolada iyo kuwa horeba aad ay u runtii ay dib ugu dhaceen ay magac Soomaaliyeed hoos u dhigeen aan wayahay aan haddeen u nimaano wax lagu yeero doorasho dadban qof waliba marka uu maqo doorasho dadban waxa maankiisa ku soo dhacayso halkaas sidee wax boonan inay ka soo bixin marba dilay wuxuu waa dadbayn adigu nimi ka arbi bixin galaad ku sii dartay oo dad banaanti baa la qaatay baa tiri marka meena noqon nin wal waxa la yiraahda nin qori uu jabiyo qajaftiisa kama noqo dadka marka halka ka sugayo inay wax wanaagsan ka soo baxaan soo marka hore ma isin ogeyn waxa meesha ka soo baxayo inaysan ahayn wax de xalaal dharar baa la qutaa taasi sidoo arktaadiga runtii horta waxa meesha ka socdaniyo waxay ku bilaawdeen qaab aad u liita Febraayo aan maanta joogno 12-keeda waxay ahayd inaan madaxweyne Soomaaliyeed oo hal sano jira inaan macnaha aan la joogno ayaa ahayd laakiin dadkii hore oo Villa Soomaali u joogay sanad ay ku darsadeen nasiib darro doorashooyinkii ay xilligooda ku qaban lahaayeen way ku fasilmeen ha ahaato isqabqabsi badan iyo aragti waxbay ku heshiyeen wixii ayay ku heshiyeen ayaa haddana maxaa la yiraahdaa ay fulin la'yihiin raisul wasaaraha ee loo xil saaray oo inuu fuliyo asaga kale leh ama isagii oo capacity ama awood ba u lahayn san isleeyahay oo ku guul dareystay runtii inuu doorashada si raganimo leh u qabto iyo gudiyadii doorashooyinkii oo naqday dad oo iyagu la leeyahay la amraayo sameynayaan qofka ay soo dhaweynayaan iyo qofka ay diidayaan waxaana tusaale noogu filan waxa baraabe ayada hadda ugu dambeysay shalay daraad iyo maalmaha soo socda ka dhici doono oo runtii boob iyo nidaam aan weligeed la arkin ka dhaceen marka waa nasiib darro oo ummadii Soomaaliyeed gaar ahaan dadkan ay u soo hoyatay wayahay waan u iman doonaa dabcan maamul sida guud waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo ama su'aal ay dad badan isweydiiyaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo adiga laftaada aad xil ka soo qabatay haddeen gadaashay dhicin dad badan waxay yiraahdaan maamul goboleedkaasi madaxweyne ku xigeen ma leh waa maxay sababta madaxweyne ku xigeen uusan u lahayn maamul goboleedka
oo maamul goboleedyada kale kaga duwan yahay, bal arrintaasi nooga jagacsii. wallaahi lama fasiri karo. Mida ugu horeyso waayo dastuurkoodu ku qoran yahay inuu maamulku yeesho madaxweyne ku xigeen, oo weli si nasiib darra ugu qoran oo madaxweyne ku xigeenka waxaa magacaabaya la leeyahay madaxweynihii sida ra-iisul wasaare oo kale, iyadoo taas xitaa fursad loo siiyey way ku dhiiri la'yihiin. Marka isku tuurtuura jiro dadka hadda madaxda haysta, gaar ahaan gobolka Bay oo iyagu markii labaad Shariif Xasan iyo Lafta Gareen oo asagana hadda kulley siduu rabo ha ku imaadee jooga, ayaa runtii u arkin ama kalsooni ku qabin dadkii kale ee Soomaaliyeed ee dhulka lahaa, gaar ahaan Shabeellaha Hoose oo ah gobolka ugu ballaaran, u dadka badan oo ugu xildhibaanada badan ahaa. Ayaa waxaa jirta beelaha dhexdooda laga baqayo madaxweyne ku-xigeenkii, maadaama dastuuriyan uu ku-xigeenkii yahay oo la yiraahdo howlihii maamulka dhan sii wadaayo, in madaxweyne loolan kale uusan ku bilaaban guddoomiyaha baarlamaankan meel la iska dhigta, xilliga la rabo la adeegsado, xilliga kalena la aamusiyo. Marka ujeeddada ugu weyn waa untaas iyo isqabqabsi oo beelaha hoose ka dhexeeyo, oo iyadoo aan ognahay hadda aan rabin maanta qorsheynin aan ahayn oo jira, iyadana way jirta xaqiiqa ah. wayahay waxaan u imanaynaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed dabcan, oo runtii saa hore u sheegay adigoo aad xilka soo qabatay mar aad guddoomiyaha degmada Qoryooley aad soo noqotay, bal qaabka wax loo dooranayo maamul goboleedkan, sidee wax u socdaan, iyo waxa dhacay bal guud ahaan sidoo kale naga sii sawir. maalintii ay bilaabatay oo baydhabo lagu bilaabay, dadka badanaa way ogaayeen inaan doorasho xalaal ah wanaagsan dhaceynin, maadaama ninka oo ama meesha madaxda ka aaba qaab qaldan uu ku imaaday. Ha ahaatee qofka wadadu raba ku imaaday, laakiin waxyaabihii oo wanaagsanaa oo ay ahayd inuu qabto ma uusan qabanin. Guddi doorashooyin uu soo samaystay isagu maamula, waxaa dhacday marka sida Professor Jawaaray oo kale iyo xubno aad u tiro badan oo baydhabo tagay inay beelahoodii ay wax ka soo raadsadaan, ayaa waxaa dhacday. Horta beelaha qaarkoodi xataa xuquuqdii ay lahaayeen sida aqalkii oo sare inuu ka qaado beelo kala siiyo, taasoo lafteeda aan beelihii ka heshiinin. Labo, haddana dad isagu u shaqeeya oo sekretaari u ah, wasiiro u ah, xildhibaano u ah, dhalinyaro ah, inkastoo dhalinyarada aan jeclahay aan soo dhaweynayo, haddana qaabka xaaraanta ay ku imaadeen ayaa i dhibaysa mooye. Anay aadan ugu faraxsanahay dadkii fadhiidka in la bedelo, laakiin haddana dadka waxay xaq u leeyihiin inay tartamaan oo ay awooddooda baroobeeyaan, shacabkooda loo madax bannaaneeyo. Hadda beelaha badanaa ee reer Bay iyo Bakoolba ma aysan soo dooran ergadooda. Matalan, waxaa dhacdo beel tiro 101 ergala inaan beeshi iyadu ahayn dadka ergada, odayaal kale oo fadhi kudirada meelaha jooga lasoo watay. Marka waxaa lasoo ceersaday Jawaaray oo runtii qaamuuskii Soomaaliya dadka ay ku tilmaamaan, oo runtii si ahaana ah Cabdicasiis Lafta Gareen uu usoo ceersaday. Waxaa jira xildhibaano iyo dad hore oo loo diiday inay baydhabo kasoo degaan. Waxaan ognahay shirkado ka shaqeysta localka ah, baydhabo iyo Muqdisho ka shaqeysta, loogu hanjabay hadday hebel iyo hebel ay soo qaadaan shirkadooda aqoonsiga ama lagala laaban doono shatiga. Marka cadaadis aad u badanaa la geystay. Meeshan waa meel yar oo magaalada banaankeeda ah, ciidamo Itoobiyaana ilaalinayaan niman Maleeshiyaad oo Lafta Gareen maamula. Marka waxaa kasoo baxay doorashooyin hadda aan u naqaan annaga, hebel ayaa loo xiray, in adeerkiisa ayaa malxiis u ah ama saaxiibtiisa ayaa malxiis u ah, laga yaabay inaysan beeshii xaqa u lahayd aysan ahayn. Marka fashilkaas iyadoo ay jirto, ayaa haddana dadka qaar tafaa'ul kale oo wax un wanaagsan rajaynaya ayaa islahaa in baraab ay ka dhici doonto. Marka baraab waxaa cajiiba ka dhacday in dadka inta badanaa Shabeellada Hoose baraaba 3 kursi ilaa 4 kursiyaa taalo beelaha baraaba degan, laakiin kuraasta kale oo reer Shabeellada Hoose kale ahaa ayaa lagu dooranaya. Marka waxaa dhacday in dad ciidan ah oo diyaarada lagu keenay iyo 4 qofood oo staff staff shaqaale ah in erga laga dhigay, loo diiday TV-yadii iyo media-yadii madax banaanaa inay soo tabiyaan, waa loo diiday waxa baraab ka dhacay. Beelaha hadda 13-ka hadda la doortay, Talxa aan arkaynay oo aad ugu dhowaa maamulka hadda jira, oo isagu runtii qayliyay, yiri aniga cadaalad darra lagu sameeyay, ma mudneensaan inaan tartamaan xaq u lahaa. Maxaa la yiraahdaa, asagoo qaylinaya ayaa haddee waa aragteen wixii oo ka dhacay, qof loo xiray ayaa meesha tagay. Waxay nagu soo kordhiyeen marka malxiis saaxiibkiis ah, in adeerkiisi ah, haddii la rabo beesha oo xilkaas leh aysan ahayn oo afka u duuban, ayaa maxaa la yiraahdaa meesha lasoo fariisiyey.
هبل با لا دورتي انا لا يري دقيقه كدب هبل با انا دور لا دورتي اما لا حشي ايانا لي مركه معيشه انا بالي او قيلنايا او ايغو دخدود قاركود ان هشيس كو اهين تي غبر لغا دغايو تي وي لغا دغايو تاس هبا نو دمبيسه ليس ايا لوتي اريد لا تاغنا ان ادي اسم شرحي كرتيد ان ارباركي لغا هور استاغي مركه وخ ان لا اركي كرين لما قلي كرين لو دول قادن كرين ايا مانتا غود اهان سومالي كسودا doorashana lagu ma tilmaami karo haday in case ma qadar allah ilaahi ma yeelo ay dhacdo inay baarlamaanka ay saas ku soo dhameystirmaan ay dad doortaan wax xun inay soo saarayaan ayaa loo badinaya laakiin aniga maadaama qof muslim aanahay ilaahi wuxuu na faray inaan tafaaulka iyo niyada aan wanaajino waxaan ka rajaynayaa dhalinyaradaas la keenay wadadii rabaha lagu keeno dad caqli leh aqoon leh oo aragti ilaahi sii waay fursadana way heleen marka maalinta ay kaarka xildhibaannimo ay helaan shaqadooda qaran iyo wanaaga inay qabsadaan ayaan aniga kulli u soo jeedin lahaa aan ugu ducaynayaa inay wadada saxsan ay qaadaan waxa hadda lagu jiro ma aha wax loo dulqaado karo waana dhaqan xun oo nagu soo kordhay waayo oo dad soomaaliyeed ay taariikhdeeda dib u qori doonto cidda wax qoraysa waayahay haddaan wax kaa weydiin mudana shaam qoryoley waxaad tiri dadka intooda badan way cabanayaan ma beelo si gooni ah u cabanayo oo aragtidoodii la daadaafiyey ayaa jira mise dhammaan beelaha koonfur galbeed gebigood way cabanayaan beelo dhan way cabanayaan tusaale ahaan qof beesha ka tirsan oo lafta garan saaxiib la ah ama wasiiradiisa ka tirsan ama maamulka villa soomaaliya ayaa micnaha taskiye ka bixinaya beesha marka 4 sano ay soo sugeysay wiilasha 1 sano oo sharci darro ku jirto dhalinyaro badanaa jirtay oo rabtay inay tartamaan oo aqoonyahanna ah oo qaarkood maxaa la yiraahdaa wadanka iyo dalka xaq iyo xuquuq ku leh oo maxaa la yiraahdaa oo soo shaqeeyey oo wadanka iyo deegaanka u soo shaqeeyey marka waa la hor istaagay beelaha badanaa shir jaraa'id ay qabteen way sheegeen laakiin hadda waxqabad ma jiro guddiga xallinta khilaafaadka heer qaran runtii aad ugu fashilmeen waayo waxaa lagu xujeeyey dadka inay horta 3,000 dhiibaan 3,000 markaad dhiibatid cadaaladna aan ku xigin runtii nasiib darro dadka way iska wada aamuseen waa arkaysay barofsor Talxa maanta lacagna kuma yara heybad iyo sumcadna kuma yara wuxuu dhahay haddii xalaal xalaal calayku dhahay marka ulajeedadaas qofki fahmi kara xalaal calayk waa waxaad tabar u weysay caqli u weysay wax ka garaabana loo waayay waa marka aqoonyahanna badanaa jiro loo diiday erboorka baraab inay ka degaan kan baydhaba ka degaan kan dhuusamareeb ay ka degaan waxaa xusid madan beel ilaa maanta qaylinayso nin askari ah oo nabasugida ah kursi loo xiray beeshii iska lahayd oo maxaa la yiraahdaa taagan oo diidan ayaa ilaa maanta la socodsiinaya marka ma aha wax koonfur galbeed kaliya ku kooban waa wax kismaayo ka socda oo garooba ka socda waay marka caqabada ugu weyn hadda arki karaa waxay tahay kulley aan sugaynaa maadaama baraawa doorasho labaadka ay tahay inaan sugno gaalkacay in lagu qabto baladweyne hadda xalkeeda socda in lagu qabto ee garbahaaray haddii la geyn karo lagu qabto boosaase lagu qabto laakiin xogta aan helayno uma malaynayo in garbahaaray lagu qabo doono ayadoo compromise cad laga gelin sida iyo muuqato oo dadka taxliilaya arrimahan doorashooyinka hadda socda ay aad maxaa la yiraahdaa u sheegayaan marka kismaayo in lagu qaban doono sheegayaan weli maamulku wuxuu isku dayi doonaa in uu baarlamaanka fariisiyo oo dhaho meeshaas Jubbaland ma haysato kismaayo lagu qabanaa marka isku soo wada duub annaga gaar ahaan reer Shabeellada hoos ahaan waxaan rabnay isbeddel dhab ah inuu dhaco beelaha qaarkood isbeddel ka imaaday oo raalli laga ahayn laakiin waa soo dhaweynaynaa si un ha ahaato laakiin ma ahayn wixii ugu habboonaa la samayn karay ugaasiyada qaarkood ayaga saxiixyaal ama saxiixin ergadii beesha ma ayaga ma ahan oo ergooyin meesha iska jooga ayaa $100 loo qaybiyey sidii beelihii way qaylinayaan hadda haddaad social media aragtid ama dib u fiirisid way qaylinayaan 13-ka xildhibaan ee la doortay beelahooda dhammaan waxay qabaan cuqdado iyo waxaa gashay cabasho ay qabaanaa jirto laakiin nasiib darro meel u dacwoodaan wadanka ma jirto maxkamad dastuur ma jirto guddiga xallinta khilaafaadka oo ku meel gaar ah inuu xalliyo rabin runtii wuxuu noqday guddi adawaad ah oo runtii la walaa wayahay gabagabadii shaqaaqada ka dhacday magaalada Baraawe labada cishee ina weydaaratay iyo magaalada Muqdisho iyadana ergadii reer Waqooyiga qayb ka mid ah qarax lala beegtay arrimahaasi ma doorashaday saameyn ku la leedahay oo ma wax doorashada ku xiranba mise waa arrimo kale runtii markaan Baraawe ku hormaro waa nasiib darro waxaan u tacsiyeynayaa 4 qofood walaalaha ahaa shacabka ahaa ee meeshaas meel u dhow ama 30 mitir u jirta hoolkii doorashada ka socotay lagu dilay
in toddoba shacab ku dhacday in dadkaas run ahaantii TV-dan ka arkayna ma aysan haysan ambulance lagu qaado, cisbitaal ma jiro, dhakhaatiirtii localka ahayd ma haystaan daawo iyo wax walbo. Marka meeshaas aan leeyahay doorasho lagu qabanaa oo caasimad weyn la leeyahay, marka nasiib darraba waa u tacsiyeyna. Laakiin saraakiil asxaab nahay oo militariga iyo nabadsugidda meesha baraba joogta aan la hadlay, waxay ii sheegeen dad gaar ah la og yahay oo maxaa la yiraahdaa oo si gaar ah hadda oo iyaga gaar ahaan ay u og yihiin si ay sheegeen ayaa ka dambeeya shabaab kama ay dambeeyaan. Hubiyaasha meesha ay ka soo dhaceen waa la og yahay, dadka soo ridin waa la og yahay, waa dad rabay meeshaas inuu dhibaato ka dhacdo. Marka alxamdulillah intaas waa dhibaato ilaahay intuu ku akeeyey oo 4 qofood walaalee naga dhintay, alla ya raxma. Laakiin dad ka badan in lagu dilaa loogu talagalay. Midda Muqdisho markaan u imaado, dad gaar ah oo la beegsanayo waaye. Waxaan tuumaynaa ergada la laayay ama qarax loo dhigay waxay ahaayeen ergo mucaarad ah oo kasoo horjeedo rejiimka hadda jiro. Marka rejiimka hadda jiro iyo kooxahan wax sameeyana si unbay isugu dhow yihiin la sheegaa, allahu aclam, aniga ma ogi. Laakiin dadka inta badana way hadalhayaan. Marka gaariga qarax ahaa magaalada wax subaxdaas waa soo qoray, aniga social media ku soo qoray, magaalada dhan waa la wada xiray, ardayda iskuulaadka ma aysan aadin, magaalada dhan qama ahayd. Marka siduu kusoo gudbay shaqsi ama gaari wax qarxiyey, dad ogaa oo amniga qayb ka ahaa ayaa qarxiyey. Waxaa la isku dayay xataa in la qariyo in erge la qarxiyey. Laakiin soomaalida alxamdulillah maanta mediyaal badan aan haysanaa, social media iyo facebook aan la haystaa, qof walba waxa dhaca bartiis ayuu kusoo qorayaa, eheladii dadka la dhaawacay ee dhintay ayaa hadlay. Marka dowladda inay qarisay isku dayday waa arrimo siyaasadeed. Waxaan dhihi lahaa aniga walaaleen reer waqooyi oo dadkaas laga dilay inay baaris sameeyaan, ay maxaa la yiraahdaa hay-adaha amniga ay dacwad ka furaan, maxkamadihii ay geeyaan, dadka lagu tuhmayna way ogyihiin, haddaba raacaanaan dhihi lahaa si berri aan qof kale loo dhicin. Marka waxaan ku dari lahaa waxaa jirta ilaa hadda ergooyinkii la ogaa oo Hirshabeelle wax ka doortay, Galmudug wax ka doortay, Muqdisho wax ka doortay, in magaalada Muqdisho ilaa 3 ergo lagu dilay ayaa jirta oo gooni gooni loo dilay. Ergada hadda waa arkayna annaga afka u wada duubnaa, magacyadooda iyo qabiilkooda intaba lama yaqaanin. Marka dadaa listiga haysto ergay walba lagu tuhmo dhan inuu jiray, in tasfiya siyaasiya lagu sameynayo ayaan u aragnaa. Marka haddee dadki ayaa riski la gelinayaaba meeshii in doorashada keliya ay boobaan inay ku ekaadaan la rabay, ayaa waxyaabo kalaaba soo baxayo. Marka waxaan ilaah ugu baryaa ummadda in sharta ka badbaadiyo, dowladnimada iyo dadnimada ay fahmaan. Dhallinyarada hadda la doortay ama doorasho xuleedka ku imaadayna warjaanisaad haysataan, ilaahay ka baqa. 5 sano oo khasaaraan soo marnay, 4 sano oo khasaaro kalehna gelinina waddanka iyo dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeeya. Intaasaan dhihi lahaa kulley ani fursadaad haysataan maanta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenni gaarka ah aynu kaga hadlaynay doorashada guud ee dalka Soomaaliya. Martina uu nagu ahaa mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shaam Qoryooley oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Qoryooley. Mudane aad baan ku salaamaynaa, guuleyso. Waa mahadsan tahay Faysal, adii barnaamijkaaga.